iyadoo maalmihii aynu soo dhaafnay baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ay su'aalo weydiinayeen qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi ayaa maanta sidoo kale waxa ay su'aalo weydiiyeen wasiirka shaqada iyo shaqaalaha taasoo ku saabsanayd muddadii uu xilka hayay waxyaabihii uu qabtay. Wariyaheena Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintan magaalada Jowhar ka soo diray. Forumka ii sheegay xildhibaanada hooyaha iyo dhowraha 2001 mudan ayaa fadhiiso saas ayuu ansax ku yahay. Kal fadhiga afraad, fadhigiisa tobnaad, wasiirkii shanaad oo noqonaya wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ayaa baarlamaanka hor yimid. Waxaana baarlamaanku ay weydiiyeen su'aalo la xiriira shaqada iyo shaqaalaha Hirshabeelle. Badana wasiir, heshiisada aad gashay maxaa kaaga qabsoomay? Dadka wax bartay oo deegaanada dowlad goboleedka ku nool maxaa istaraatiijiyadda hoos u dhigidda shaqo la'aanta maxaa kaga qorsheysaa? Yaa xaq u leh in ay diiwaan geliso shaqada maaragtay shaqaalaysiinta shaqaalaha Hirshabeelle? Waxaa maalmahan dhagaheena ku soo dhacayay isqaab qabsi ku aadan hindis sharciyeedka shaqada iyo shaqaalaha. Marka waxaana maqlaynay in 8 wasiir ay ansixiyeen. Su'aasheyga waxay tahay yaa xaq u leh in uu soo gudbiyo hindis sharciyeedka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha? Kelmad cilmi oo qabyaalaynaysan oo qabyaalaysan oo ugu dada qabyaala oo ingiriisa oo aan fasiraad kale lahayn technical focal point yaa qora yaa sharciyeeya maxay tahay? Maxaa kaaga qorshaysan shaqaalaha aan soo marin sharciga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaysiinta? Mudan wasiir, adigoo raali ah, kormeerka aad sheegtay, kormeer oo caasimadda keliya ku egmiya mase waa kormeer dhammaan maamulka Hirshabeelle wada ekeeyey? Waxaa jira oo aan la soconaa oo hay-adda aad ku soo gaabisay ES Youth aad ku soo gaabisay in ay bixisay Ahmed Cabdullaahi Bashiir oo ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka jawaabay qaybo ka mid ah su'aalihii ay weydiiyeen mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle. Wasiiradii hore ayaa waxay sameeyeen qaarkood dad facilitator ah oo u fududeeya waxyaabaha ay ugu baahan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, laakiinse ma ahan waa volunteer sida aanaga aan ka warqabno. Shaqaale sax ah oo dowlad goboleedka u diiwaan gashan oo markaasi la dhihi karo waa mushaari, waxa weeye waa shaqaale si sax ah loo qoray oo hadda wasaaraddu ay ka warqabto ama yaraatee ma jirto. Shaqaalaha wasaaraddu, wasaarad walba shaqaalaha yar ee ay haysato, waxaan ogahay in ay yihiin kuwa u fududeeya waxyaabaha sababtoo ah wasiirka waa shaqsi waxyaabo badan oo fududeyn ah ayuu u baahan yahay. Xaqiiqdii wasaaraddu heshiis ay iyadu si toos ah u gashay amba hay-ad ay la gashay amba shirkad ay la gashay amba kambani ay la gashay ma jirto inta anigu wasiir ahay. Aad baad umahadsantahay. Waa sax, wasaaradda sideedaba waxay u taagan tahay in ay yarayso shaqo la'aanta ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Labor marketing waxaan u maleynayaa in aan ka hadlay maxaa la yiraahdaa shaqo abuurista. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa u sheegay wasiirka iyo guud ahaan xukuumadda Hirshabeelle inaysan baarlamaanku aqoonsan doonin shaqaale aan soo marin wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka. Waxaana nadaabku u yahay wasaarad kasta oo macnaha qaadanaysa shaqaale inuu guddigaasi sharciyad macnaha ay ka haystaa shaqaalahaas, adiguna aad kor meerta aad ogaata yacnii shaqaalaha wasaaradda iyo hadda inta waajibaadood akhrisiyo xuquuqda shaqaalaha Hirshabeelle yacnii xataa waxyaabaha dhexmaraada khilaafaadka ah qofka intii loogu talagalay macnaha ma shaqeeya saacadihii saacad kaliya maa lagu shaqaystaa qofka ma lagu xadgudbaa in badan ayaa ka mida intaan anigu aana kaa dhegaystay. Faanoole fari kama qodna, 20 wasaaradood ayaa ka dhisan Hirshabeelle, su'aaluhuna waa ay sii socon doonaan sida ay noo xaqiijiyeen
guddiga joogtada ee baarlamaanka. Cabdishakuur Shaashe, RTN, Jowhar.